Alabtan waa alab yar oo fudud oo lugaha iyo gacmaha nadiifineyso oo dhaqeyso daalka, wasaqda, jacjabka, qeyradka, mugdiga oo dhan ayay kadejineysa, wayna cadeyneysa quruxna way kadhigeysa. Waa alab yar oo hada fudud maxa kafican alab ad gurigaga kaheli kartid lugahaga iyo gacmahaga kudhaqo oo kucadeyso adigona hadi wax saloon aadin oo Masha Allah marki igala bogto fidiyowga soo socdo waxyaba aynu kahagajisaneyno iyo sidan usameysaneyno. Asalaamu aleykum waraxmatullahi wabarakatuh asxabta kuxiran nijax qurxinta sodhawaada walalaheyga Mel walbo ad jogtin dhamaantin kusodhawaada channelkena nijax qurxinta oga barateen isqurxinta dabiiciga waa walasheyna Denisida cashar kale cusub ayan manta walalaheyga ino wada waxan Denisida alabtan yarta oo welka inogu jirto hada wixii wara wixii hadala qeybta ogu horeyso fidiyowga ayan kuso koobay marka hadalka iyo warka hadeynu kuguma badinaye alabtan dheelitiranka oo lugaha iyo gacmaha lugu cadeynayo ayan kaso turaneyna insha Allah kana bogta fidiyowga soo socdo waxyaba aynu kahagajisaneyno iyo sidan usameysaneyno wana kumahadsantihin mar walbo sida quruxda badan ad ila socotin. Bismillah alabti fududeyd ayan sameysaneyna walalaheyga oo lugaha iyo gacmaha dhaqeyse oo cadeyneyse marka hore waxan soo qaate wel yar oo alabta iskula dardarsano sido kale marka koowad waxay ubahantahay Nescafe aya ubahantahay waxan gacanta kuhayo waxa waye waa kafee waye kafeega midka bacda midka caaga midka dhalada mid alaala midka ad heli kartid aya isticmaaleysa marka ani ahaata waxan isticmaalaya midka bacda oo laba xabo ah ayan isticmaalaya Nescafeegi ayan waxan kushubay welka yaraa oo ino diyaarsana walalaheyga. Sido kale waxa kale ubahantahay baking powder aya ubahantahay waxan gacanta kuhayo waxa waye oo bakadka inogu jiro waa baking powder-ihi lagu darsanaye buskudka iyo burka iyo waxyabahas aa lagu darsada marka baking powder aya ubahantahay baking soda hadaa haysatidna waa okay labadas midki aa haysatid isticmaal hal qaando waxan kudaray baking powder ayan kudaray walalaheyga. Sidoo kale waxan kaloo kudaraya shambo yar ayan kudaraya oo an badneyn hadi waa shambadii caadiga ahayd oo jirka iyo madaxa lagu dhaqanayo waye. Sidoo kale waxan kaloo kudaraya jabkan liin dhananta ayan kudaraya alabteni welka inogu jirtay oo iskugu keen diyaarsaneen alabta inaba caadi maahan lugaha iyo gacmaha dhalo ayay kadhigeysa way cadeyneysa daalka wasaqda jacjadka qeyradka wuxuu dhan way kadejineysa nadiifay kadhigeysa insha Allah. Marka alabti marki aan liin dhananti aan kusoo daray waa isku qasaya alabti oo waan isdhex gelinaya wax kalena hada kuma qasooyi intii aan isku soo dardarnay oo keliya waaye liin dhananta ayaa waxay u noqoneysaa biyo lagu qaso. Alabtii markii aan isku soo qasay oo si fiican hadaan isku soo dhex geliyey sidaas ayay inoogu soo baxday alabtan liin dhanaantii jabka aheyd oo keliya ayaa dheecaan u noqotay oo aan ku qasay wax biyaa kuma taabanin intaasna ina ala fahanteen ayaa rajeynayaa alabtii haatanna waa inoo diyaar haatan oo keliya waxuu baahantaa in jag la isku siiyo oo la isticmaalo marka sidee u isticmaalaysaa marka waxaa samaynaysaa lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa iska soo nadiifineysaa kabacdi ayaa alaabtan lugaha iyo gacmaha marsaneysaa waxaadna ku marsaneysaa liin dhanaanta qolofkeeda oo ibara sidoo kale hadaa buraash haysatidna waa okay ayadana waa ku marsan kartaa buraashka. Marka waxaan soo qaatay liin dhanaanta qolofkeedii ayaa haatan aniga aan soo qaatay sida uu isjeediin marka liin dhanaanta qolofkeeda ayaa alaabta aan ku marsanayaa waa soo daray gacantii ayaa hadeena tusinaa ujeedin sidaa u marsanaya sidaas isku gurugeysaa oo u marsanaysaa lugaha iyo gacmahaba tabtaasaa u marinaysaa hadaa buraash haysatid buraashka saasoo kale uu rugay hadaa liin dhanaanta qolofkeedii haysatin hadaa liin dhanaanta qolofkeedii lama bugeyn karo sidaasoo kale ayaa ugu marsanaysaa liin dhanaanta qolofkeeda oo ugu rugeysaa waxaad ku joogeysaa 10 daqiiqo kabacdi 10 daqiiqo bacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska mayreysaa kareemkaaga ayaa hadda jag isku siineysaa markii iska dhaqad Masha Allah. Alaabtan markii gacmaha iyo lugaha aad ka dhaqad gacmahaaga iyo lugahaaga adaa isjecjeclaan doontid dhalaalkooda iyo quruxdooda iyo cadaantooda iyo shaynigooda iftiinkooda insha Allah marka hadde ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta alaabtan isbuucii 2 maalin ayaad ka isticmaaleysaa oo aad ka marsaneysaa insha Allah waal waad ku faa'iidi doontaa labadaas maalin isbuucii aad ka marsaneysaa daarto isku xijineysaa daaraftiina maalin dhaaf maanta oo kale daar isticmaashid beriyo kale isticmaalaa daartii 2 maalin kadib ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Intaas ina ila fahanteen ayaan rajeynayaa walaalaheyga mar walbana jirka in lagu dhaqo oo lagu cadeeyo
waxyaabaha dabiiciga ah wax uga fiican malaha walaalaheyga. Hada maxaa ka fiican alaab natural oo gurigaaga aad ka heli kartid, jirkaaga ku cadeyso oo ku nadiifiso oo ku qurxiso. Waa masha Allah tabarakallah, meel laga helo hada malahan insha Allah. Hada waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh, iyo anigoo inii sido video kale oo cusub insha Allah. Sheenadan ha dhayalsanina, ila soo tijaabiyo ugala faa'iideysta. Aniga ahaan masha Allah waa ku faa'iiday, wax saaluuna ma tago. Markaa aan isdhaleen lugahay gacmaha kaa qayirmeen, alaabtan yaraa isku dardarsadaa oo aan ku tuurtaa. Lagama sheekeyn karaa hada lugahay gacmaha sida ay ii noqdaan insha Allah. Marka ana waxaan jeclaystay inaan idinkale idin soo gudbiyo si aa hade uga faa'iideysatiin walaalahayga. Fiidiyogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya walaalahayga. Fiidiyogaana sii sheer gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan, oo mar walba jecel jirkooda inay waxyaabaha dabiiciga ku dhaqaan oo ku qurxiyaan. Walaalahaas ayaa ka faa'iideysanaya marka usii sheer channelka. Haddii aad ku cusubtahayna hada soo dhawow, minanka minankaaga waaye channelka. Inoo subscribe gare, inoo like gare fiidiyoga. Hadii aad daawatidna like taa naga ilaawin. Haddii aad horay inoola joogtana waad ku mahadsan tahay. Mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid.